سلطان محمد علي عبد الرحمن او كميدا سلاادينتا سومااليلاند او لا هادلاي تلفيشن كايستار ايا ماركي اوغو هوريساي waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka badhan waxaanu madaxweynaha Soomaaliland u soo jeediyay inuu la yimaado siyaasad furfuran oo ku wajahan gobolada bariga Soomaaliland isla markaasina waxa uu ugu baaqay madaxweynaha inuu si degdeg ah wax uga qabto xaaladda gobolada bariga Soomaaliland waxaana kamid ah adaladii sultaanka waa ciilaf weyn waxa laga wada xukumaa ciiri gaabo walada ciilaf weyn waxaan leeyahay ee halka wada degan ee walaal ah war nabad ilaaliya war is ilaaliya war in kasto shadaadiinta loo taageeray dadaal waxa ku sameysan mar hadii meel ay u kala guurtaan aaday helayn in nabadiina ilaashataan laana dalkan markuu dagaal ku dhacay rag iyo laga saaray cid baynu saarinay meel kasta way aan gaadhnay idinku hadda isku marataan de meel alla meel ay u kala kacdaan de heli maysaan ilaahayna waxaanu baryayna in qalbigiina burcad ilaahay uu sumariyo nabadana ilaashada wixii xasaas keenaya rag odayaalo oo madaxa oo hadlayay oo boqorra waan arkayay arrimaha cilad dadka deen lama dhaxdhigo nabad baa la dhaxdhiga war hadii meel ay u kala guurtaan aydan helaynin waxaanu leenay nabada ku soo dabaalma nabada ilaaliya cadawaynu hore u dagaalanayna yaa ciidda oon doonayay inaan dadweynaha ka salaamo sababtoo ah ciiddii ma ay soo gelin weli laakiin berri ama saar dambe waa la isku badanayaado ciiddii baan sii qadimaya marka halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliland dhammaanteed baan salaan ku tahniyeynayaa maanta hadday tahay madaxda sare hadday tahay madaxda hoose hadday tahay ciidamada hadday tahay dadweynaha ummadda dhammaanteed dibad iyo guud ummadda Soomaaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak macal ciidayn faa'iisay waxay haddaba ciidan ciidii hore maanta kaga duwan tahay saddex qodob 18kii may way inagu soo hagaageyno si wanaagsan baa loogu dabaal degano aad iyo aad bay arrintaas u fiicnay Ramadaanna way soo gasho in si wanaagsan baa loo soo nabadgelyo loogu soo ma roobkina isaguna way nooda saddexda arrimood marka la eego ciidii hore way ka duwan tahay October 18kii may oo loo ciyaaray oo si wanaagsan nabadgelyo loogu dabaal degay iyo si wanaagsan oo loo soo may iyo roobkii oo si wanaagsan loogu daay dadweynuhu aad bay inkastoo dad badan oo deer dhibaataysan jiraan laakiin intooda badani waa ladan tahay si wanaagsan baa wax loo kala iibsanayaa si wanaagsan baa loo ciiday insha allahu waxaan rajaynayaa inay nabadgelyo ciidno inoogu dhacdo laynagu tukado haddaba nimcada aynu hayno mar walba anigu waan ku darayo waxaan leeyahay waxa uu aabba ah nabadiin cadaalad cadaaladda ha la ilaaliyo cadaaladda markaan leeyahay ha la ilaaliyo maaha maxkamadaha quleh waa xafiis walba iyo cid walba iyo ummadda dhexe geesa kale suldaanku waxa weeday isbarkan u jeediyay professor Cali Khalif Clyde iyo professor Ahmed Ismaaciil Samatar oo ku eedeeyay in doodo qaldan ay ka qabteen dalka intaa waxaan raacinayaa nimcada aynu maanta ku ciidayna iyo nabadgelyada arrin baa ku soo kordhay culimadu arrinta waxa ay tahay waa muhadasaad muhadasaadku waa wax dadka ku soo kordha muhadasaadki waxa weeye ninka la yiraahdo Cali Clyde iyo Ahmed Ismaaciil Samatar Cali Khalif wuxuu soo qaatay kontaraad buu soo qaatay Ahmed Ismaaciil Samatar rasm kontaraad buu isagana siiyay waxaanu ku soo qaatay 18 Mayo inuu cayaarayno iyo distoorka ka dhashay ayuu u soo qaatay waayo intuu khudbada badan jeediyo oo si wanaagsan wax yidhaahdo oo shirar badan qabto ayaa wuxuu ka dambaysiyay aan wax wada yeelan waxa la wada yeesho distoorka ha la baabiiyo waxaan sumadooda garanaya hal la sameeyo labadan kontaraad bay soo qaateen ma oran karaa hadaan la oranin 8 Mayo iyo distoorka soo baabiyo qandaraas aanu soo qaadan ma oran karaa qayb iga maqan jawaabtu de waa madax hay'adda ka sareysay quri waxa weeye ee dawladda ka sareysay waa madaxweynaha quri iyo ninka maaliyad cid alla cid ka sareysa ma jirto hadaba haduu oran lahaa ana shaqataga ana waxa de macnay noqon lahayd ninka inuu qandaraas soo qaataan uu qaadanayo anagu oo wax baabi'inayo xukuumadda horta waxaan leenahay meel dambeeyo shirka qabanay hal laga joojiyo innamada mutacallimiinta xiisad badan bay hadalkoodi keentay waa nimanka qandaraaska soo qaatay ee xukuumaddu yaanay in shir dambe u qabanay ee waxaan leenahay arrinta hal laga joojiyo ninka hal laga warayaan intiisa ma hagaagsana intaa waxaan raacinayaa bariga ciidan yar baa meel ka baxay baa la leeyahay ciidan ka yar ciidan badan ma aha in Maleysiya bay ahayd awalba meesha lagu gunaynayay lagu raali gelinayay waxa laygu oranayaa ragga xogogaalkay 150 baa xaggii cadawga ka yimi markaasaa laga dhigay niman xaggan ka duday oo la soo taakuleeyay nimankaana xukuumadda waxaan ka codsanaya go'aamadii hore waxa laga bedelo Maxamed Cumar Daariq Isaar TV Hargeysa